daawadayaal kusoo dhawaada saxaafadda filimvision allo idiin soo gudbisa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee ka dhaca shirkadaha filimada sameeya dalkaasi hindiya hadday ahaan lait hollywood telugu tamil maalayaamka naada bengali iyo bajpuur iyo dhammaanba shirkadaha filimada ka soo saara dalkaasi hindiya haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee reer telugu ee akanini nagarjon akanini nagarjon waxa uu ka mid yahay aktarada ugu caansan marka ay noqoto south indian film industries amaba filimada shirkada koonfurta dalkaasi indiya filimada ka sameeyo kuwooda ugu caansan jilaagan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay aabaha aasaasayaasha amaba shaqsiyaadka kor u qaaday sumcadda south indian film industries oo ka dhigay inay gooni isu taagaan oo si gooni ay filimadooda u samaystaan waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsiyaad u go'aan adag marka ay noqoto isku dhacyada amaba khilaafaadka South Indian Film Industries iyo shirkadda Bollywoodka oo isku tilmaanta inay tahay shirkadda hogaamisa filim samaynta dalkaasi Hindiya balse arrintaasi akanini nagarjon kuma raacsana oo waa uu ka soo horjeeda haddaba shaqsigan waa jilaa ka mid a aktarada reer Hindiya waa jilaa waa soo saare waa ganacsada caanka ah gobollada South Indian Film Industries waxa uu ku jiraa fanka amaba jalliinka sannadihii 1986 ilaa haatan waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay aktarada South Indian Film Industries kuwooda ugu dhaqaalaha badan marka ay noqoto dhanka lacagaha waxa uu dhashay sannadkii 1989-kii bishii agoosto waxa uu ku dhashay magaalada Chennai ee magaalo xeebeedka dhanka koonfur bari ee dalkaasi Hindiya ee gobolka Tamil Nadu haddaba shilaagan haddaba waxa uu degan yahay magaalada Hyderabad ee xarunta dhexe ee Telugu Film Industries filimada akanini nagarjon lagu yaqaano waxa ay yihiin inuu jilo amaba uu daadihiyo filimada taariikhaha ah waxa uu badanaa doortaa amaba uu doorkiisu yahay inuu filim taariikhda dalkaasi Hindiya ka sheekeynaya iyo dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee dalkaasi Hindiya uu soo maray marka ay noqoto gumaysiga iyo marka ay noqoto la dagaalanka musuqmaasuqa iyo halgamaayaasha dhammaanba dalkaasi Hindiya gobollada uu ka kooban yahay soo maray ayuu filimada ku daadiyaa waxaana lagu tilmaamaa in tan sababtay ay tahay in sumcaddiisa kor ay u kacdo maadaama uu yahay jilaa aada u xuuseeya filimada taariikhda ah ee dalkaasi Hindiya inuu daadihiyo haddaba waxaa filimadiisii ka mid a lagu xasuusan doono sanadku markuu ahaa 1997 filinkii Anamaya Brad Wacha oo uu isaga daadihiyo waxaa kaloo ka mid a 2002 Agniverja waxaa kaloo ka mid a Lokar Gil filinka loo yaqaano Lokar Gil oo ah filinkii 2003 soo baxay laguna tilmaamay inuu yahay filinka ugu dheer xagga daqiiqadaha ee dalkaasi Hindiya ka soo baxa 2006 Sari Ramaduza 2011 waxa uu dilay Rajana 2012 Shir Dasan 2013 Jagat Gura ayuu dhigay Adi Sankar sanadkan aynu ku jirnana waxa uu dhigay Om Nami Var Katazaya filinka la yiraahdo haddaan intaasi kaga gudbo filimada dhanka taariikhda ee uu daadiyey jilaagan caanka ah ee akanini nagarjon dhanka jacaylka waxaa ka mid a filimadiisa uu daadiyey inkastoo uusan ku badnayn sanadka 1989-kii Mani Ratnam Jatanjali ayuu dhigay waxa uuna ku qaatay National Film Award filimkaasi Most Popular Film in India Cinema isla sanadka 89-kii filinka Siba ee ahaa filinka blockbusterka ee Ram Gopal Verma oo iskalahaa ayuu dhigay 1989-ka ayuu sameeyey filimkiisa koowaad ee Bollywoodka Shiva waxa uu noqday filim success oo guuleystay dhanka dhaqaalaha 2013-kii markuu sanadku ahaa xafladii loo qabtay sanad guuradii boqolaad ee aasaaskii filim samaynta dalkaasi Hindiya ka soo wareegtay waxa uu ka mid ahaa aktarada dowladda Hindiya ay ku casuntay oo waxaa isaga iyo labada filim sameeyey ee la kala yiraahdo Ramesh CB iyo Vishal Bhardwaj ayaa ka soo qayb galay oo labadan kale waxa ay ka socdeen dhanka Bollywoodka isaguna waxa uu matalayay xafladda oo dowladda Hindiya ay uga martiqaaday dhanka South Indian Film Industries akanini walaalihiis waxa ay aasaaseen shirkad filimada sameysa oo lagu magacaabo Anupara Studios waxaana madax ka ah isla isaga waxaa kale oo uu madax ka yahay amaba uu haystaa Anupara International School of Film oo ah
goob lagu barto filim sameynta ee iyo saxaafada oo ah goob free ah oo bilaash ah oo aanan wax lacag ah waa goob uu ugu deeqay in carruurta Hyderabad degan ee dalkaasi Hindiya ay ku bartaan dhanka jilinka si aanan wax lacag ah looga qaadin haddii u baahan yihiin saxaafadana waa free oo intaba isaga ayaa ku deeqay haddaan noloshiisa gaarka iyo taariikhdiisa oo kooban yaraantiisii wax ka soo qaadano sidaan hore idinku sheegnay jilaagan waxa uu dhashay sanadkii 1959 bishii agoosto 29-keedii chennai tamil nadu india ayuu ku dhashay waxaa dhalay kaabaladarkii ugu qatarsanaa waqtigaasi ee lagu magacaabi jiray nagaswara raw laakiin hooyadiis waxaa la oran jiray anuporna waxa ayna ahayd hooyo guru jooga waxbarashadiisii waxa uu ku qaatay Hyderabad maadaama reerkoodii ay ka guureen magaaladii hore ay deganaayeen kadibna ay u guureen Hyderabad ayuu ka bilaabay waxbarashada oo waxa uu galay Hyderabad Public School kadibna waxa uu galay Little Flower Junior College oo ah jaamacaddii kadib dalka Mareykanka ayuu aaday si uu u soo barto hal sano oo ah Industrial Engineering degree waxa uuna ka soo qaatay Eastern Michigan University laba jeer ayuu guursaday marka ay noqoto dhanka guurka jilaagan markii koowaad waxa uu guursaday sanadku markuu ahaa 1948 waxa uuna guursaday Lakshmi Dakubati oo ah gabar ka dhalatay Red Dakubati family oo caan ka ah Telugu film industry marka ay noqoto ama badalka ugu caansan marka ay noqoto film sameynta dalkaasi India gaar ahaan koonfurta ee Telugu filmis ee isla magaalada Hyderabad ay xarunta u tahay gabadhan waxaa dhalay shaqsiga caanka ah san horeba idin ku sheegnay ee Dakubati Ramanau oo ah film sameeye waxa ay la dhalatay jilaaga caanka ee Venkatesh oo ah isna film sameeye dalkaasi India waliba koonfurta aad loogu yaqaan waxay kale la dhalatay jilaaga caanka ee Suresh Babu waxa ay u dhashay wiil waana aktarka caanka ee haatan loo yaqaano Naga Jethaya sanadka 1986 ayuu dhashay waa ay kala tageen 1989-kii waxaana arintaasi sabab u ah in awood qaybsiga marka ay noqoto filim sameynta dalkaasi India akaneni Nagarjuna oo kasoo jeeda filim sameeyayaasha ugu caansan dhanka koonfurta iyo aktaradan amaba gabadhan oo ay dhaleen Red Dakubati oo ah reerka ugu caansan marka ay noqoto haddaba muranka dhanka longlanka ah ee ka dhexeeya filim sameynta waxa ay sababeen inay labada lamaanay ku kala tagaan intaasi kadib sanadku markuu ahaa 1989-kii waxa uu guursaday Nagarjuna ama laakiinini waxa ayna u dhashay akhi laakiinini oo ah jila haatan filimada sameeya oo filimkiisi ugu horreeyay waxa uu soo saaray sanadku markuu ahaa 2016 dabayaaqadiisi xaaskiisii hore waxa ay guursatay nin lagu magacaabo Sharad Vijaya Raghavan bishii December ee 2016 sanadka tagay wiilkiisa caanka ee filimkiisi koowaad sameeyay ee Akhil waxa loo doonay inuu guursado gabadha lagu magacaabo Shiraya Popal oo u dhalay G.V. Krishna Reddy oo ka mid ah dadka ugu lacagta badan ama ugu hantida badan marka ay noqoto dalkaasi India waliba gaar ahaan koonfurta dalkaasi India waayo waxa uu leeyahay ama maamulkuulaha GVK Group of Companies oo ah shirkadaha ugu dhaqaalaha badan dalkaasi Hindiya marka ay noqoto dhanka ganacsiga gabadhan lagu magacaabo Shira Popal ayaa waxa ay muddaba saaxiib ahaayeen aktarkan caanka ee Akinini wiilkiisa ee Akhil xiriirkaasi soo socday waxaa la iclaamiyay in labada lamaan ay isu faraati geliyaan kadibna ay isguursadaan sanadka haatan aynu ku guda jirno bishiisa December ilaa October inta u dhaxaysa waxaana la yidhaahdaa waa sumcad iyo sharaf ayay u tahay in Akhil Akinini uu guursado gabadha uu awoowaha u yahay ninka lagu magacaabo Krishna Reddy oo ah nin lagu yaqaano ganacsiga ama hanti aad u badan marka ay noqoto ganacsatada amaba taajiriinta Red India haddaba waxaa kaloo ka mid ah aktarkan caanka ee lagu magacaabo
نكرشون عكنيني هنتي دي سوى حاكم إذا مام باي ماسترز أو آه نادي عيارة بعد متونكا كونو جوليس سنة كلا بدو كوني يلا بيو تبانكي وحاكا لو كم إذا أو يسجل لي هاي ما تي في تي في قال لي هذا إيه برامج هذا كبحان شو يدا أما بام مسلسل هذا الكاز هندي على جوس مي يقار كم إذا وحاكا لو كم إذا هنتي دقول لي هاي إن أتري رياليتي إنتربرايزز أو سو سارتا دركا وحاكا لو كم إذا إن جي جريل أو أي وذا لي هندي ناي صاحبيهن وحاكا لو كم إذا إن كونفيشنز شركة لي هذا إستجنا أو وشير كل ليها أجر جوني نكنيني أجر جون hadda bada wadayaal barnaamijke aynu ku qaadaa dhigaynay aktarka caanka ee Nagarjun akaneeni Nagarjun oo kamid ah aktarada reer South Indian Film Industries ee xaruntoodu ay tahay magaalada Hyderabad ee dalka India ayaan intaas ku soo gabagabeynayna barnaamijka waxaad ka daawanaysaan Saaxiib Film Channel intaynu barnaamijkan la mid ah ku kulmeyno inagoo isku duubana waa baada Saaxiib Film isna waxaanu ninka ka tageynaa sida iyo nabadgelyo